madaxweynaha maamul goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya shariif xasan sheekh aadan ayaa sheegay inay diyaariyeen wakiilada u matalaya maamulkiisa aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ee la dhisayo kadib markii guddiga doorashooyinka dadbani ay sheegeen inay dib u dhaceen soo gudbinta magacyada xubnaha aqalka sare shariif xasan ayaa sheegay in maamulkiisu uu dadaal badan ku bixiyey sidii loo diyaarin lahaa xubnaha aqalka sare u matalaya isagoo xusay in dadaal badan kadib la diyaariyey xubnaha maamulkooda matalaya madaxweyne shariif xasan sheekh aadan ayaa intaa ku daray in xubnihiisa laga soo kala xulay deegaanada maamulkiisu uu ka taliyo oo dhan dhanka kale shalay ayay guddiga doorashooyinka dadbani warmurtiyada ay soo saareen ku sheegeen in loo baahan yahay in muddo 2 maalmood ah ay ku soo gudbiyaan xubnaha maamul goboleedyada soomaaliya u matalaya aqalka sare ugu dambeyn madaxweynaha koonfur galbeed ayaa sheegay in 2 maalmood gudahood ay ku wareejin doonaan guddiga doorashooyinka xubnaha u matalaya maamulkooda aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya maxamed cali saalax star tv